وحليضاً دنبه وشيغي إني aad ugu soo badanayso gobolkan maxamed cabdi daawud gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in lacagtan oo marka hore waraaqo madmadow ah kadibna marka la meedho isu bedelaysa dollar forgery ah lagu dhacay dad tiro badan waxa uu sheegay in lacagtani ay maanta haystaan dad badan oo dumar u badan oo laga iibiyay isla markaasina guryahooda ay u dhaxtaa lagu yiri waxa gudoomiyaha gobolka Hargeysa shacbiga uga digay in aanay iibsanin warqadahan qiyaamada ah isagoo arintaasi ka hadlayana waxa uu yiri aan ka hadlayna waxa weeye maanta socota maanta waxa socdo wax loo yaqaano in lacagta madow oo beenbeena oo forgery oo dollar fara badan maanta maxaan ku dhacan yihiin ugu dhacay arintaas waxaan dadweynaha u sheegayaa in haba yaraatee marka la daba galo ama dhuuxeeda la helo ay turufo beena oo ay soo mareegeen niman burcada oo inaga yimid koonfur aad ogtihiin in jaraa'idka marba lagu qabtay TV-yada laga sii daayay nimankaasi wararka ay sheegtaan dacaayad fara badan oo beena ay dadka gariyaan lacagtana waa sax bay yiraahdaan waa tii burcada laga soo gashay mar yiraahdaan waa tii loo waday shabaabka mar yiraahdaan waa tum xaafo ciidamada aan soo loo waday yiraahdaan dumarkeena waxa lagu akhriyaa lacagtaas ay sheegayaan lacag jirta maaha waxa la leeyahay lacag intaas oo milyan oo dollar ayaanu haynaa iibso oo intaas waxa laga qaaday waxa laga yaabaa in laga qaado 2000 6000 tiro noocaas laakiin inta dabta ee meesha ku jirta marka hadhowta la mayro maydhistani waxa weeye rinjigii dee la geliyay markii hore baa laga qaadaya deedna wax walba sidiisii waxba soo baxay deedna 3 milyan dacaayad oo $1 iyo $5 ayaa meesha ku jira oo lacag badan ahayn inta badan ee boqolaalkii kun laga qaaday waa maray deedna dumarka waxa laga yaabaa tii laga qaaday maxaa ku raadaay $6000 laga qaaday ee jawaanka loo cabeeyay faarsada gurigeeda maanta ku haysata jawaankaasi inaan waxba ka jiro hadii la meydha hadhowto inaan maxaa ku noqonaynin ee waraaqada ka soo baxaya lixdii kun laga qaadayna inta uga soo baxaysa halka $1 inaanay maxaa ku $500 aanay gaarin lacagtan been abuurka lagu sheegay ayaan ku eekayn Hargeysa oo kaliya balse waxa hore loogu qabtay dad isitay meelo kala duwan sida Puntland koonfurta Soomaaliya iyo meelo kale oo kamid ah dhulka Soomaalidu tagto sidoo kale sanadkii hore ayaa kooxan wali la aqoonsanay ay lacag $2 milyan oo dollar ah ay si qiyaamaha uga urursadeen magaalada Hargeysa iyagoo dadka ugu sheegayay in ay shayr ahaan ugu shaqeynayaan oo ay fadhiga masruuf joogto ah ku siinayaan balse markii dambe arintaas ay fashilantay ilaa haddana aan la haynin dadkii lacagtaasi dhacay marka laga reebo koox haween u badneed oo iyaga wakiiluun u ahayd oo badankooda la xulxulay balse markii dambe la sii daayay intoodii badneed